ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa kaabiga ku haya deegaanka Muqokori oo ka mid ah meelaha ay ku xoogganaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaa sii xoogaysanaya howlgalka iyo duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee howlgalka ka wada deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee howlgalka horkacaya ayaa xusay in howlgalku uu sii socon doono inta lagala wareegayo Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan ee ka maqan gacanta dowladda. Waxayna saraakiishu sheegeen in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan uu yahay mid lagu xureynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Corneil Cali Dhuux mahadalle oo ka mid ah saraakiisha ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Halgan oo la hadlay Shabeelle, ayaa sheegay in gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan uu yahay mid sii socon doona inta laga saarayo Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Deegaanada gobolka Hiiraan inta ka dhiman intaasaan hadda kusii wajahnay baan soo marnay anaga. Degma maxaasan maqabaana laga soo bilaabay halkan ka degma maxaasan soo marnay degma Baladweyne laga soo bilaabay ilaa halkanka aan joogno. Webiga ilaa bariga maxaased intii laga gaaro dhan si safta laaranay ciidamada u socdaan marka shabaabkii firdanay dhanka kale wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in aroornimadii hore ee saaka ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen deegaano cusub oo kala ah Wajab, Amir Jabiye, Lallaba iyo deegaano kale oo galbeedka kaga beegan magaalada Baladweyne qiyaas ahaan 70 kilometir una dhow deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay xaqiijinayaan amniga deegaanada cusub ee lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana socda baaritaano ku aadan miinooyin laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay ku aaseen deegaanada gacan ku hayntooda lagala wareegay. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.